qaar ka mid ah culimada diinka Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay dowladda dhexe ee waddanka Soomaaliya inay wax ka qabato xaaladda shaqo la'aanta haysata dhalinyarada Soomaaliyeed isla markaana ay shaqo abuur u sameeyaan dhalinyaradaasi. Waxaa warbixintan soo diray wariyaha Somali Channel Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto. Kadib kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen qaar ka mid ah culimada diinka Soomaaliyeed oo ay soo qabanqaabisay hay-adda horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYB ayaa waxaa looga hadlayay arrimo dhowr oo ku aadan xaaladda dalka iyo sidii loo wacyigelin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Culimada diinkii kulanka khudbadaha ka jeediyay oo arrimo dhowr ka hadlay ayaa waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqeen inay shaqo abuur u sameyso dhalinyarada Soomaaliyeed si ay uga qayb qaataan samata bixinta bulshada Soomaaliyeed. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah culimada diinkii kulanka ka hadlay. Waxaan qof qabtay shirkan SYB iyadoo raqda culimada ra'yigoodii iyo ra'yi kale lagu daro in ummadda hoos loogu talaajiliyo, ummadda hoos in laga soo dhiso, ummadda in toos loo gaarsiiyo, waayo waxaa ka badan kulama ummaddu ay ka shirto barnaamijkaas, kulama ay tala midaysa ka yeelato ummadda si fiican ay u saameynaysaa. Waxaan rabnaa marka in aad risaaladaas qaadaan inaad ummaddan la badbaadiyo, in dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo dhaqameedyada dhalinyarada, haweenka, ganacsatada intaba ay iska kaashadaan iyagoo dowladooda taageeraya si ay uga hortagaan fikirka kale oo khaldan. Dowladdu inay la timaado door muhiim ah oo ay barnaamijkan xagjirka ah ku baabi'inayso, yacni in ay meesha ka saarto shaqo la'aanta, maxaa yeelay dhalinyaradu baagamuuntay u wada badan yihiin. Qofka haddii uu waayo meel maanta uu wax ka soo helo, moobeelada wax loogu soo tuuraya waxaa la leeyahay $10 qaadeed, meel hebla waxaa ku soo tuurtaa bambo. Maxaa sababay maray? Waa in qofka uusan haysanin wax uu ku noolaado. Marka in shaqo abuur fara badan la sameeyo, waxbarashadii la kobciyo, intaa haddii ay iskaashadaan culimada Soomaaliyeed waxay fursad u helayaan in ay ayaga lahayn barnaamijkooda ay ku guuleystaan. Gaabis samaysan waayo, gaabis waalidkaa ka yimaado oo ardan yacni cunugu hore isagu tarbiya geyn waayo, culimada ku xiri waayo, masaajidda ku xiri waayo, ama ha noqdo ama gaabisku ha ka yimaado culimada laftiga oo waajib guduwaysaa ka yimaado. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yacni haddaba ay aaminsan yihiin waxyaaba kalaatood iyo siyaabo kalaatood waxaana ku imaan karaan, laakiin ta ugu daran waxaa waaya cunugan khilaafka diiniga hore geliyey ayaa uu sababa dhibaatada u sameeyay. Taasna waxay ka imaan kartaa xiriir wanaagsan oo dhex mara bulshada ilmaha dhashay waalidiinta iyo culimada oo diinta islaamku ku tarbiyeeyay. Shacabka waxaa laga rabaa iyagana inay wax walba oo ku saabsan diin ooba looga hadlaayo aakhira ha noqotee, aakhira adduunyo ha noqotee, diinba ku saabsan inay culimada uga dambeeyaan. Cabdulqaadir Cali Xuseen, Koronto, Somali Channel, magaalada Muqdisho.